maanta sida aad wada aragtaan waxaa e, na e, e, halkan nagula sugan jahliyada somalilan ee dalka mareykanka gaar ahaan magaalada minneabolis waxa ay halkan ufadhiyaan ama udiyaarsanyihiin ina kaga hadlaan ama baaq taageer ah umuujiyaan heshiiska dhexmaray dhowaan somalilan iyo waliba dalka etoobia waxaa idinku wareejinayaa dhammaanka soo qaybgalayaasha iyaga oo ka hadli doona shucuurtooda iyo waxyaabaha a e, markaa e, ku taageerayaan aalaamu alakum matulahi wbarakaatu halkan waxaa isuugu yimid anagoo ku hadlaa onbeha of somalilan communit waxgaradkii odayaal iyo aqoonyahanintii reer somaliland waxaanu marka hore taageersannahay heshiiska dhexmaray dowladda etobia iyo somaliland taasoon aada u taageersannahay arrintaa kabacdi waxaan doonayaa inaan isdul taago been badan oo runtii la faafiyey oo dad somalilan diida iyo iyo horumarka somalilan inay faafiyeen waxaan ognahay sida ay maanta tahay in heshiiska dhex mara somalilan iyo etoobiya heshiiskaasu uu yahay mid is-afgarada waxaan ognahay oo kale in dowladda <laughs> etoobia laga <laughs> kareeyay abaatan kilometer oo a nether base waxaan la faafinayo eeaqoonyahan reer somaliland maahe reer soomaaliyaah iyo intellectuall ay faafinayaan oo ah in dekad l la siiyey xabashida hota inay been tahay wadan wadankale waxsiiyaa ma jiro wadankale oog ku qabsadana ma jiro aduunyada haday ka dhacaysa china taiwan waa qabsan lahaa markaa runtii waa insultin o intelligenka dadka waxgaradkaa iyo shicibka somalilan aya caayayaan runti waxa we anigoo la hadlaya reer somaalia iyo inta ka biydiidsani somalilan sodon sano aya sugaysay xornimo iyo inay dal gaara noqoto maalintii international community ku xiday somaliland in ay soomaaliya wada hadlaan ayaa waxa ay somaliland lahayd shan iyo toban saaxiib oo afrikaana oo qaar badana yihiin reer galbeed eurobeank wada hadal baa markaa dawladda somalilan furtay tiyo doonaysa inay ka madhadhaliso arin soomaaliyeed hadday tahay laba daloo soomaaliyeedna is haystaan in si walaaltinimoa iyo qalbi wanaaga la isku loo kala tago saddex iyo toban waxa dhacay shir oo dawladda somalilan iyo soomaaliya wadagaleen saddex iyo tobankaa sannadood ee wadahadalku socday wax alla wax heshiisa oo lagu heshiiyey oo dawladda soomaaliya ay fulisay ma jiran geyn bayna ahayd la doonayo in lagu xakameeyo horusocodka iyo rabitaanka shacabka afar milyan oo reer somalilana ummadina xaq ayay u leedahay aayaheega iyo nolosheeda iyo mustaqbalka ubadkoogaba inay ka taliyaan qoladan ku qaylyeysa soomaalinimo iyo arimahaasi war markii si soomaalinimo ah hadal loo wada bilaabay ee saddex iyo tobankaasano hal heshiis aada fulin weydeen dee dalka somalilan iyo shacabkiisu xaq buu leeyahay si kasta oo ay ixtiraaf ku heli karaan iyo jid kasta oo u bannaan inay maraan dowlad etoobiyaan diid ma aha dadka aqoonyahaniintu waxaan la yaabay somalilan heshiiskaa markay gashay waxa ay meel walbo ka sheegeen in dalkii xabaleshiisiyey talkim pointitio loo so, qaybinayo su-aashaan weydiinaya n ku celinaya wax weeyaan ama minnesota jooga maraykan xamar jooga nairobi jooga war haddaad danaynaysaan ummad soomaaliyeed iyo horumarkayga dalkaa soomaaliye sh... soddonka sanood burbursan ee dawlad la'aanta ee institution la'aanta ee caafimaad la'aanta ayaad ka talin lahaydeen ood wax ka qaban lahaydeen laakiin waxay tahay uun wax yacnihi daddiida iyo taasina in ma n ma shaqayso talabaad eed dadka ku celceliseen e waxa weeyaan iib heshiiskaa wax ibo ku qoranima jiro wax heshiiskaa ibo ku qorani ma jiro waa la siiyeydaasina waa been cad markaa ummadda waxaan u sheegaynaa inay been tahay heshiiskaasi arimaha sharcigaa iyo arimahaasoo dhan waa ku weli dhiman oonan ala la gaadhin marka concluushonka markaaba askar baa la keenaya tiradoodu intaa tahay waxaasoo dhani wax jira ma aha ta kale ean doonaya inaan ka hadlay waxa weeyaan ummadii in yar ama muddobaad koornar garayn kartaa ood hayn kartaa ummadna hadaad koornar garayso ficilkay qaadaani waa ku legitimada haddii aqoonyahanka soomaaliyed iyo umada soomaaliyeed xabashidiid yihiin walaalayaal na aqoonsada xabashina waan iska daynanaa heshiiskooga farimpl haddaad soomaalinimo ilaa xadkaasi idinka daaco tahay na aqoonsada arintuna waay iska dhammaanaysaa hadii kalese ummad afar milyana mustaqbalkeyga iyo arimaheyga lama hor istaagi karo abismlahi amaanaiim alxamdulilaahi rabi caalamiin wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaa wlmursaliin marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa inta jaaliyada somaliland ee caawa halkan joogta ee kasoo qeyb gashay warsaxaafadeedkan aada iyo aada ayaau mahadsantihin sida danihiini gaarkahaa uga soo doorbideen eeaada dooneysaan inaad u baromood gareysaan danaha wadankiina intaa hadaan ka soo gudbo sidii horeba waraalkai fuaad u sheegay halkan caawo waxaa jooga qayb ka mida jaaliyadda somalilan ee minesota iyagoo halkan isugu yimi si ay taageero mug iyo miisaanama isula garab taagaan

ee la leeyahay waxbaa la iibiyey iyo waxbaa sidana iyo waa layna qabsanaya iyo cabsidan ku jirta waxaan leeyahay walaalayaal iska saara baqahan idinku jira meel aynu ku aragnay ama ay ku qorantahay waxbaa la iibiyey maynaan arag madaxweynihiinii ad doorateen ee idinka mas-uulka a am arimihiinna waxa weeyaan waddan walba dee madaxdiisa ayaa ka mas-uula ugana masuula wixii aayahooda iyo mustaqbalkooda ku saabsan madaxweynhiiniba intuu isa soo taagay sadex meelood ka idinkaga yidhi wax la iibiyey ma jira waanu ka karan abaatan kilometer laakiin detayl intaa dhaafsiisan lama sheegin meela tahay lama sheegin markaa weli arinku waa gacan uur ku jirta hal la sugo inta contraa rasmiga uu soo baxayo markaa de xaq buu u leeyahay qof walib oo soomalia somalilandara oo dan iyo muraal wadanka kalihi inuu akhriyo uo weliba labada layn dhexdooda akhriyo oo uu halkaa ka eego wixii u dana dalkiisa iyo dantiisa iyo danta ubadkiisa jiilka soo socdaba uu halkaa ka akhriyo haddii aanay dani ugu jirinna wuu ka joogi kara haday dani ugu jirtana de ku socdau ohan kara laakiin baqahan maanta inahaya ay dadka qaar ka warwrsan yihiin waxaad ileeyahay walaalayaal ma jiraan qoladan anu soddonka sannadood kala laalaadnay waxaan qabaa markii horeba dee annagaa matderlank ahayn anagaa hooyadii ahayn annagay nagu soo biireen iminkana annagii baan nidhi dee qaangaad baa noqoteeno iska noqda markii dee wixii looga baahnaa ay yeeli waayeen annagaa dib uga soo noqonnay oo nidhi arrinteenni way kala dhamaantay haddaba waxa weeyaan de waxaa jira shuruuc caalamiya dal waliba uu buuxiyo shuruudaha dalnimo isagaa xaqu leh wuxuu doonaya inuu doonto somalilan iyadaa xaqu leh inbadeeda karayso iyada xaqule iidnyala qabsato ina la macaamusho idinkuna hadii aad reer soomaaliya tihiin waajibbaa idin saaaa walaalkiin oo soo kordhay ayuu ahaa inaad tidaahdanbay ahayd mabruug nrtlwaandku garab taagaaha waxaana maanta la qaylisen e halbaa idin seegay idida daabkeda idinkhayidinky gacantiina ku jirta sidii walaalkay fuaad sheegay haddii aada doonaysaano w soomaali ay dan iyo daljacayl iyo dad jacayl aa u ooyeysaan waxay ahayd inaa idinku ictiraafka samaysaan on cidiba idiinka horan markaa ninkii sakaarada budka la waaya ee layidhi war maxaa dhacay wuxuu yidhi tadambaba waar tii hore idin dhaafta namber wonkii laydinka qaadiye bal namber tuuga uun ku xarbi oukaas idin dhaafin haddii a walaaltinimadeeni oiyo dee wixii inaga dhexeeye aada dooneysaan inaynu kasii wada hadallo mid baan sheegayaa oon leeyahay walaalada siyaasiyiinta xamar jooga ee labada shicib ee walaalaha ahaa wax ka dhexeeya <Sit> ma jiraan laakiin nimanka waxaan walaaqaya waa siyaasiinta muqdisho jooga waxaa <you> taa u daliila maalin dhoweyto dadbay soo bixi soo kaca soo baxa soo baxa mudaharaadena dadkaasu meel loo mudaharaadayo iyo wax laga mudaharaadayo iyo meel loo socdo iyo wax laga socdo midna may gelin dadka soo kacun bayidhaahdeeu beenbay u sheegeen dadka markii la waraystee midmid loo weydiiyey wa kuwii wada yihi ma garanayno me loo socdo taasaa u daliila inaanu dadku matidu aanay waxba ogeyn laakiinma jarhabaabinayo markaa waxaan leeyahay aan kusoo gabagabanaa nimadaisanaag iyo niman daris wanaag iyo inaynu labadal noqoniyo samahu deeqino waxba hai daaawaxba hai dardaar wya kusoo gagabaxasanna waxaan leeyahay xasano de nin herodiino wanaagsan baa madaxweynihii ummaddaasaa tahay markaa waxaan kuleeyahay dee siyaasadu meel bay leedahay loogu tala galay oo lagala hadlo dadke masaajidada ciyaarta ka daa ugu horeynjaaiae somalilann saaabaa alka waxan isugu nimid inaynu ka hadalno heshiiskii somalilan jumhuuriyaddai somalilan ee dhex maray iyo etobia idunku soomaaliabaaku direysaa anigu dadkeenubaan la hadlaya dadkeena somaliland madaxweynihiisa wakford iya rime ministerk etoobia ayuu si cadu yii waxaanu kareynanaa labaatan kilomitr waxaanu krekraaasna fulaysaa markay etoobiana aqoonsato anu heshiiska qodobka baataageerwaxa weye dadka soomaalida dowlada soomaaliyeed waligeed waynasheegs wa aiatahay ina lixdankii inagu xoriyad hellay oo soomaali siinay habeen ilaahay lee ma sheegayaan mid shacaba iyo mid siyaasiya kasoo dhalan doonaa weligii xataa qir maayo ee somali axayka jecelyihiin in sidaas ayhadaan inaguna a sidaa uga daba lulano ahmarka waxaautaageeray horta marka koobaad inagu madax banaana ayuu cadayna madax banaanaibaa cadayna ina dowladnimadayo qarnimadaajirto oo dowladda aad heshiis la geli karto dhulkaaga aad kareyn karto maha macnh badaalabi aa hadi laeego dad badan baa bad iyo dhul kala badswa adsi nkare labaad madaxweyne sheegwu ii w heshiisk noqonayo baarlamank soo marinaa itdedges isagaa waala abiga somalilalondo baddiisa iyo dhulkiisa o irkiisay dhulkiisa dastuurka lagu sheeg lad uldoladasuulta oooodkusoo kordhay in cid walba tira anagaa wale dhulka anagaaleh gobolka anagaale magaalada anagaale sdallaguma nodo adi dolad somaliland ay berber kraso laad wa kra kartaaorway kran kartaa magashwadoonikartaa ciidaiyo ganasadwaar atdededyoeebteed dhulkeeobadoallwaaasheegaya somaalidu liakmaa mido aidaaaladiidaca koob sideetan ilaa koob iyo sagaashan dowlada somaali wkmi ciidanbayahay laakin dad somalian wa difaacayen dad somalilandhulka dagaalamayen tibaa lascarood laga bilaabay tibaa laraba in booram lageeyo mlagama yaaba intuu yimaado niman xamar ka yimid in alkaka dagaalama aarggiisla keeno meea deg kubar dadk soomaaliyeed haday bald somaali rabaan sodon sanadood inaga aduna dlmsi rtlagt malaayindllagu sam maay w daqaal dola gu dhisan aay mdlamaabwa rabtaa inau noolaato qoysqoys

dhulka iyoiyiyo badda iyo maamulka dowlad banleenahay dastuur baleenahay soomaalina idinma jela idinma kala jela ama barikaimo ama galbeed kaimo makala jel lwaaaclsiigya hesayadsiisay markuu kuula noolaan kariwaaye inaadka goosdgodudab muabadaefadambe adunuysha intaa ku adkaada dowladdana waxaan leyahay heshiiska wax kastaoo ka imanaya u dhabar adeg waayo wuxuu keexayaa madax banaanadeena shacbiga la hadal dadka soo dhoweyso odayaasha iyo dadka kale goboladana au furta albaabada dowladu dadkeeda kaqanciso bismi illahi raxmaan raxiim aniga magaxayga waxweeye maax shiil isaaq waxaan maanta ku faraxsanaha inaan fursad u helo in aan halkan ka tahniyadeeyo oo anigoo sabor gareynaya memorandum stadinka ka dhex maray dowladda somaliland iyo dowladda federaalkaah ee ethoobia bishan january kowdeedii sannadkan waxaan ugu furxay wax kamida waa weyaan waxay muuqinaysaa maqaamka ay somaliland taagan tahay ee dowlad ahaana ee ay dhiilka kula gashay memorandamka ah dawladda etoobiya ay jaarka yihiin waxaa kaloo aan ku faraxsanahay in ay dawladnimada ku jirto nolol iyo horumar iyo dal dhis iyo aqoon o iyo aayahaaga oo aad wanaagiisa ka shaqeyso taasi waa fursad weyi labada brime ministerka ethobia iyo dowlada iyo madaxweynaha dowladda somaliland waxaan ku taaneedeynayaa tallaabada ay qaadeen oo ah the choice and the only chance of lifetime inay arintani tahay haddaan loo dhiiranin on madaxda mas-uulkae aanay ku dhaqaaqin aadin ku dhiiranin talaabada ay u arkaan inay wadankood anfacas a masuuliadranoq aad manta taa aada madaxweynu aad baa ug ba sida uu isagua sheega waa waxtarkii dalsida aa aa anigu waxaa ka hadlaya wadanka mareykanka statka minnsota waxaanan ka mid ahay jaaliyadda somalilan ee halkaa ku dhaqan waxaanan ahay nin indooro jiray toddobaatanaadkii baan madaxa la galay bannaawax badan waan ogahay ilaahay baa w waxaan anigu idiin sheegayaa hadallada iyo dacaayada ka imanaysa maamulka muqdisho ee aan dhaafisnayn magaalada muqdisho ee soo diraya sawaxanka iyo khaylada beentaa oo ka dhigan aad mooddo inuu caayayaba garashada aqoonta ay leedahay dadka soomaliland degeni ee ay wax walba soo arkeen wax walba ka soo mareen taa maxaa ka mid a wuxuu kuleeyahay xabashidu wayna qabsani xabashidu waxay joogtaa meel wal oo saatka ka mid a oo ay kamid tahay kismaayo baydhabo

cali gedi oo brime minister cabdilaahi yuusuf ilaa maanta ishuuladooday ka dhigtaan af soomaaliga ku hadlaan dadkii way kala guursadaan adhibaataa kuma qaban dhanka kale dadka reer somaliland waxay ogyihiin oanugan kamid ahay oo ah intii dibada loo diray dayrada ka noqota dalka ilaa uu dalku xoroobay laga soo bilaabo muddo hore kobyo saahankii xoriyadda iyo intii ka horeysayba waxaan ognahay waxa weyi markuu tangiga iyo diyaaradda iyo madfaca iyo tomhonku dadka la dhacaya matida aaan hubaysnayn dadku marktageen etoiaa soo dhaweysay nin magan ku siiyey oo naftaada wiiad ku daafacasa kusiiye oo kusaboorgareeyey umaleyn may nin treer somalilan oo gudaha iyo dibada joogo cadow u arka waxaa kaloo la yaabay waxa weeyaan waxaan maqli jiray un ragga dadka magaaladoo ku kaftama magaalo ka muraadsa kayrkaana wocay inta ay farmaajaa bixiyey dekedo kana ugu baaqayo inuu dekeda firiyo si la bala shuruuda dowladda dhan ee somalilan ee madaxweyneheegii memorandum of understanding la galay ee weliba kirada ah ee contentkeeda iyo aayaheeda waxa ku qoranna marina la marinayo shuruucda qawaaniin gaarana loo samaynayo libaaxna liqayo ma wadku naga xigaa wadka naga celin maayo ninkaa halkaa ka hadlaya -ka xamar waxaan leeyahay madaxda muqdisho degen ee caadaystay ee noqoday siday aniga ay ugula noqoto gofana gofana ku cayilay dhiiggii dadka somaliland

garo dawladnimadu faa'iidaday leedahay mustaqbalkay leedahay ubadkaagii aayahaaga maanta waxa nool oo boqol kiiba sideetana intaan muqdisho iyo koonfur baarag dadka aayahooga in la weyrixiyo maaha in lagu beer laxawsto soomlnnaa soomalaynu nahay inanbaa af soomaaliguda iska kaftanyaan dusha ka wadee ninkii inanta xaashiqee doona inuu laka muraadsado ayaa inaimlsma daweey dhulki waaaumalen ereyga somaalia laa inaan anugu somalinimada olaha inaananugu somaliga la sheeggaa waxaan idin sheegaya ninkii caqli leh ee wadankiisa jecel ee aayihiisa raba somalilan ha noolaato ummada somalilan gamaa ha isqabsato cadawgeedu ku yahayna ha garato sadiiqedu ku yahan ha garato nt aduuna o dhanba laga galaa dawladaha jaar waa naga dhaxeey nrbaanaga dhexase nagama dhaao dhiigunagama dhexey waxaanakhusediig dadyag yo caradyaa iyo umadyaga hanoolaata somalilan sharciya markaynuga hadla arinta somalilan somalilan maagga hacgma xagga xagga sharciga lagama xukumo dee soomaaliya lagama xukumo arinta waan doonaya inaan ka hadlo xagga sharciga waxaa weeye waxa weeyaan lama iibin karo bad iyo dhul iyo hawo midna lagama iibin karo xagga a dastuurka somalilan siduu dhigayo saddexdaa midna lama iibin karo bad iyo dhul iyo hawatoona muuse bixina ma yibin karo somaliland kalena ma yibin karto marka waa la kareeyey kirada dawladdu iyadaa ka masuula inay karayso waan noo ku taageersannahay aad baanu ugu taageersannay in maaragtay dowladdaydu ay maaragtay ay mee cidday doonto ay ka karayso awoodna no way uleeday waxaa weeye sharciga dawladdii hore markaaynu so, ka hadalne ee lixdankii aynu isku darsannay annagaa horta u horeynay oo laga rijitgareeyey yuanka waxaad noogu timaadeen yuanka magacayagii somaliland iyo somaaliyaba waa la reebay waxaa lagu heshiiyey jamhuuriyadda soomaaliyeed somalia Somali, Somali, rebubli waxa weye mardanbaa la soo baxden inaa magaca soomaaliya anagu welig freer somaliland weligadstiisanuma noqon magaca soomaaliya ilaa iyo haddana magaceygey baa ka diiwan gashan united nationka oo aad nagula joogtaan markaa sharciyan waxa weyan jamhuuriyadda saxdaahi haddian adduunku naga yaxan waata somaliland taasi waa mid dawladahan hadda jooga waxaa markii hore tii lixdankii annagaa horeynay markii dawladdii a ay duuntay milatery ahayd waxaa kow ahayd dowladda somalilan oo koob iyo sagaashankii la aasaasay ta soomaaliya waxaa laga soo bilaabay carta iyo jabuuti dawladda somaliland markaa way jirtay distoorkaa yimi disoorka somaliland oo samaysan ayaa la sameeyey disoorkana hada noo yeerinaysaane inbagati lagu soo sameeyey kaana innagaydin ka horeyni madaxweyneha yimi madaxweyneha hadda jooga ee xasan sheikh dee isagoo musabixiu madaxweyne yahay ayuu yimi ilaa iyo madaxweyneyaasha ka horeeyayba dee anagumaydin k horeyno magaranaysaa mararbaadugu imanaseen markaa isku doorasho ma nahin oo idinkana baarlamaanka waxdoorta inagana n nfod ayuu ku soo baxaa madaxweynaha iyagu shiksi iyo cod markaa de dad wax isugu jiraan laba iyo soddon sano maynu nahin wa alaalewaa hadaaga maaai naga soomaaliyana laidhaha e haddii la yidhaha soomaliya xaggee la yidhaha markaan usoo noqda xuduudda xuduuddu adduunku aqoonsan yahay waa ti en adduunkuu aqoonsan yahay africa oo dhanna dee isticmaaradii ayaa xuduudda u sameeyey taasbaa uwada maragtay sharciya africana waxay qaatay saddex iyo lixdankii in xuduudda xuduuduhu yihiin kuwii uu isticmaarku sameeyey tii baana lagu wada joogaa ta hadda inoo dhaxaysaana waa taa mar hadaynu xuduud kala lahayn mar hadii dawladayada horeysa mar ha ti oren hrabsau yeea ooaguan madaweyne marano sababta aa aga noo sheeganasaa waa arin xaqdara mar hadaan maga inaga dhexeey o somalia laidal heshi aanu jirin oo magacenu ahaa me aun amar angamagacadiiwangasan uu yahay somalilan oo aad noogu timaadeen oo maanta hadii somalilanyaa laloo <laughs> celiyo aanu aaminsanahay inaad idinku noqonaysaan dad aan la aqoonsana haliildankii jooga ayaaidin isuedlsaa gamaaaam arintaa la eyl no daba sootaan maanta lagu haaaomallaa nalo soo eliyo talyaanigu zulmdiiangin somalia uanka ama diiwan glin kama diiwan gelin awaxaa noogu timaadeen oo aynu ku wada joognay aadan cadde ayaa ilaahay unaxariistay laba iyo lixdankii isyihi magacaa bedel oo soomaaliya ka dhig iyo soma labada mid badan inu ka dhigo waa laga diidey waxaa la yidhi mar haddii qoladan ay ku dhaxdayso mawada joogtaan so isku mid ma taidin de dkuqoraada arka anagu taasbanmaaamisaay ogaaka naay ta u kaylinsaanataa biatiraa dukanoqosaadinala siiyo dalad ma garat noola soo celiyo idinkuna waxaa doonysa inaagu maamuhaan idinkoo angu halk anaga noo timaaden inaa idinku gu maamuanagaatigin ma garat dad somaliyeed baynunahay waxaa weyan soomaalinamanaga dhaxaysa soomaalidu waa shan qaybood qayb ka mida baanu nahay saddexdii kalena waynaga maqan yihiin oo mid waliba gaarbay u taagan tahay shanta midna midmaxukumo maanta sababta annaga aad hadda markaa noo diba socotaan maxay tahay waa arrin xaqdara oo gardaraa dee waxaano inaga daayemumam

dowladda federaalka etoobiya iyo dowladda somaliland ay ka wada hadleen ee ay ka wada gaareen ka wada hadleen arintaa aad baan u soo dhaweynayaa waana arin meelkooola waana masiirkii somalilan aad baanuna soo dhaweynayaa aniguna ra'yi ahaan waan soo dhoweynayaa taageerada halkan lagu hayo iyo arintaa horreysay ee madaxweynaha iyo dowladda etoobiya ay ku wada hadleen aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa inta kale ee ka dabaqaylanaysana cidina waxba naguma lehe waxaanu haystaaun inay yihiin smaali somalilan waxba yey noqonine ka baabiya oo ka burburiya unbaan u arkayaa haddaanu nahay dhalinyarta iyo aqoonyahanka reer somalilan ee ku nool north america gaar ahaan maraykanka waxaanu halkansugu nimid inaanu muujinno rayiga iyo afkaartan ka qabno heshiiska dhowaan madaxweynuhu la soo saxeixday dwladda eriskanaha ee etoobia haddaanu nahay dhallinyarta reer somalilan waanu ku taageersan nahay oonu ku garab taagannahay heshiiska dhowaanta madaxweynuhula soo galay waxaanu halkananu baaquga faadaysanayanudirayaa reer somalilan hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay dhallinyarada waddankii ku suganba maalinba xaalad bay taagnaa waddanku mar baa jirtay qori caarida ahayd oo aabayaasheen iyo aadeeradeen ay ugu soo dagaalameen hadday innaga dhallinyartii nahay waxana la gudboon waa xiligaynu fikir iyo afkaar iyo qalin ba aangu helin lahayn waxa weyaan marka siyaasada laga hadlayo waa janess anad wakhtigii farmaajo ayaa lalahaa waxaa imanaya abi oo farmaajo hargeysa keenaya gamku haddaan dhinac kaluisku bedelay maanta abi iyo muusa wada socda siyaasadu marka mar walba waaledadanogogmle da iisadan soo dhadhacownubaga dhaqaalaamarklaga ha hadlasomalilan wi milyn fursad weynbaa inoo soo korodhay waxaan u baahanahay in la garabstaag madaxweynha la keeno nimanka xildhibanadae dhalinyartaaqoonyahan u badan fursadu idinka dihortaalaa idin madaxwynhu idi admantnkiis u kasoo baxayisau fursadaanwuu ka soo faaiiday adduunkio dhan baynu gelgelnay waxay u baahan tihiin inaad garab istaagtaan si dhiibliya idinkaa shacabka ku matala si qoto dheer aad heshiiska u lafagortaan wixii somalilan dan ah ee wanaagga ugu jira ku garab istaaga wixii kalena idinkaa nagu matala laakiin wararka brobagandada ah ee meelaha lagu faafinayo aan iska ilaalino haday tahay

hore idinku sheegay waalidadii naga horeeye siyaasiinta odayaashiinaga horeeya baa idi iftiimiye ku dabategi maayo intaasaan ku soo ururinaya waaaleaha somala guul aan wadgarab istaagnoculimadan la hadlayaa waxaad mooddaa masaajiadii ilaahay lagu caabudayey inaad siyaasad ka dhex abuurteen maajid al tamhiad maaajidadii ilah lagu aabuday waaad ka samaadaawad meel aad ka soo aflagaadisaan somalilan iyo shacabkeeda <muchas> ayaad ka dhigteen waxaa weye etoobiya haddii aad necabtihiin oo aad necab tihiin kismaayay joogtaa baydhaby joogtaa xamarbay joogtaa meelwalbo joogtaa markaa inta etoobiya iyo waxa aan laisugu soo barmarsoon haddii aad cadaalad rabtaan inaad samaysaan dadkan maanta reer baydhaboodkae kubadda ku cayaarayay koonfur ee dhagaxa lagala daalay ayaad wax ka qaban lahad <laughs> hadi somalinimo idindamqayso taasaa soomaalinimada a jirtaa waxawe naaska etobiyanka adu markaad ka jaqayso macaan yaha laakin qof kale hadduu israado aqwaa dhanaan yaha wax qabato maaha wadankana anagaa leh aagaa u tashanana nimaan iman karinmantahargeysa mnara o somalilan iman karin inuuheegt aniga madaxweyne ka a abatlwaxdhac kar maaha marka waxaanleya dadka reer somaaliya shacabka war dowladdiina iyo sidaad muwaadiniin noqon lahaydeen ee aad isaga kaxayn lahaydeen dadka dhibaatayna algagixisada al-shabaab falowgeed qabta dad walaalo ah oo jaara oo wax wada qabsada aynu noqono waxaan aada u soo dhoweynanaa heshiiska ay dowladdu la gashay dowladda federaalka ee etoobia annaga oo garab taagan oo taageero u muujinayna waxaan halkan fariinuga dirayaa dhammaan dhalinyarta reer somalilan ee aan hore waxba uga <laughs> arag xukunkii hore soomaaliya taarikh ahaan weynu ognahay inay jiritaankeena aasayaan qof ilaahay oo ina karaameeyey oo ina dhigay meeshaa ilaahay nagu beeray edhinac kasta fayidaduleh ayay doonayaan qoladaa reer soomaaliya inay jiritaankeeni aasaan ku dowladnimo ku dadnimo iyo ku dhinac kastaa